بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى السلام يا ملك السيمة وبعد شوك تنبوانا كالتونا إن هنتي وحن دوني إن نلقي بسيطة برنامج كي وعي قل انت ها أمطة صومالية كو ساب سنة عم عن أمطة صومالية كل هاللي وحوي وان دالي لكن دالكي ما تغنى قف أب مصر مين إلا إنت أنهلي أمطة صومالية أو يسكر أو يسجعل أو قربها يسقبسطة أو من نقطة أو ناكا كوضة ثلاثة إلا إنت أناركي waan wada yar runtii Soomaali Ilaahay horta wuu ino heeli Ilaahay wuu ino heeli wuxuu Ilaahay inoogu heeli waxa weeyaan dalka aad aragtid ee bari iyo badba nimcadu saa u wadan tahay ayuu Ilaahay ina sii Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad isku wada diin oo Ilaahay naga dhigay Ilaahay wuxuu naga dhigay ummada isku wada diirka isku wadaag buu naga wada dhigay Ilaahay wuxuu naga dhigay ummada Soomaaliyeed ee walaalaha ah ehelka iyo qaraabada isku wada ah emel alaali meel ku kala baxayaan iyo meel ku kala tagayaan aanay jirin ayuu Ilaahay naga dhigay. Ilaahay xabataas uu naga dhigay. Haddana Ilaahay inta uu soo qaaday ayuu dalka dhan ee nimcada ah gees ilaa gees bad iyo bari babuxa ayuu Ilaahay saa inoo dhigay. Laakiin inagu Soomaali haddaynu nahay ismaynaan heelin. Ilaahay wuu inoo heeliyay laakiin inagu ismaynaan heelin. Inagu boqnahayna isjabinay, inagu lugahayna isqabanay, inagu cadaweyn isu noqonay, inagu qorteen iska wada jarnay, inagu wax aad og tahay oo adduun weynuhu og yahay oo cid walba og tahay ayaynu inagu Soomaali isku samayna. Innaga Ilaahay iyada oo sharaf iyo karaamo korkeena saaray ayaynu sharafta iyo karaamada intaynu iska xayuubinay ayaynu korkeena waxaynu saarnay nacalad, wasaqad, qurun iyo wax walba ayaynu korkeena saarnay inu isku hawin. Ummadda Soomaaliyeed maanta adduunka haddaad saa u martay tala Soomaali baa nahay. Gaalka uray ee kiniisada fadhiyay gaalka dibadda fadhiyay ka isku kaajin kaada iska maydhin saad u tahay Soomaali baan saa inta lagu eega laga sii jeesanayo miyaani waxaas wax laga yariiq samayn ahayn adduunyada karaamo kuma lihin adduunyada sharaf kuma lihin adduunyada cuseyn kuma lihin dalkeena saasaynu u galnay weynu gubnay inagii baa iswada gubnay maantana waxaynu taaganahay maantana waxaynu taaganahay oramo in ay maanta intay inagu soo degto ina gowracdo oo in eriyeto oo maanta oramo intay soo fadhiisato tiraado Hargeysa iyo Berbera anaa leh inay tiraaday ku dacwooto waheerka ay Soomaali isgaarsiisay. Walaalayaalo walaalayaalo mar walba oo aad joogtaanba waxaa jirta in fara badan oo cadaawo cadaawada cid dad ka qaatay anigu leelaan kama garanayo. Qof walaalkay waxay cadaawad ku qaatay ma garanayo. Dadka walaalihii way istiraan wayna heshiiyaan misbay wada fadhiistaan waxay isku dileen way iska mataqaanaa iska afkartaan calool xumada dheer intan la eeg ee aa wadaan bari waa hebel waxaan ugu sameeyay bari waa heer hebel waxaan ugu sameeyay bari waa annaga waxaan ugu sameeyay waa la liqaa waa la tutuubaa wax walba waxa laga raacaa horumarka hore u soco maxaa mataqaanaa wixii dhacay dib uguma noqonayno wixii dhacay ma soo celin karayno. Maanta haddaynu halka fadhinayna cabdi ilay weyn laayi cabdi ilay weyn xasuuqay cabdi ilay waxaan nagu sameeyay ma soo celin karayno waxaan soo celin karno ma waxaas way dhaceen intaynu waxaa duubno in hore loo socdo oo mataqaanay future hore laga fikiro oo la yiraahdo wixii inagu dhacay si aanay inagu dhicin waa inaynu ka tashana in la yiraahdo ayaa habboon runtii Soomaali waxa u fiican inay ka tashato war sidee baynu cadaalad cadaalad sidee weynu cadaalad u samaysanaa oo aynu cadaalad isugu dhaqnaa oo aynu ummad muslimno hagaagsan u noqonaa oo wadada dariiqada islaamka maraysa oo ku dhaqmaysa sidee weyn u noqonaa Soomaali inay taa ka fikirto oo taa isku raacdo oo meel ka fadhiisato oo ka shirto ayaa loo baahan yahay. Maanta looma baahna in dib un loo socdo dib un loo gurto. Soddon sano ka hor wixii dhacay haddii caawiye beri halkaan la soo fadhiyo oo aan maanta odhan soddon sano ka hor waxaasaa dhacay soddon sano ka hor waxaasaa dhacay miyay ii soo noqonaysaa waa mayay ma soo noqonayso waa mayay ma soo noqonayso soddon sano ka hor wixii dhacay dowladdii dhasnayd ee Siyaad Barre markay duntay wixii dumiyey cid walba way ahayd qaladka cid walba way ku jirtay kuwa maanta Hargeysa fadhiya ku jiray oo kow ka ahaa kuwa xaggaa fadhiya ku jira oo kow ka ahaa qaar dhintay ilaahay ha u naxariisin meytida waxba lagama sheege dhintay ayaa ku jiray oo kow ka ahaa waxay ahayn rag waxayn maanta aynu indhaha ku hayno waxa ay sameynayan inagoo taagtaagan maanta waxa ay sameynayan aynu aragno ayunbaa shalaynaa qaladkaa ka tilinayay oo sameeyey oo dumiyey marka waxaan leenahay wixii dhacay tiigsimaad meele dibna looguma noqdo
wixii la dhacay waa la ilaawaa. Soomaaliya waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen, calalxumada iyo mataqaanaa go-cashada waa laga tagaa, waxa lama gocdo. Waa ceeb weyn, wixii dhacay way dhaceen, waa la laalaaba, mustaqbalkaa laga raacaa, caruurteenii, aayaheenii, dalkeenii, inagii baa qalqiiro ku jirna, inagii baa oromayna dadagto. Waxaan leeyahay kula talinaya oromadana soo dhaweysanaysaan, hoosta ku haysataana marxabaysiinaysaan, aleedin waa dad walaalahayo muslina, waa dad muslina, saa marxabaysiinaysaan, iska fogayaan idin leeyahay. Anu cunsuriyad maihi, manay idin lihi dadka cunsuriyadu eri idin maihi, laakiinse waxaan idin leeyahay oromo maaha dad wadankoodii dhibaata ka taagan tahay, maaha dad soo qaxay, maaha dad dhibaata haysato. Dalkoodii waa u nabad, dalkoodii waa kaa waxay dalkoodii way tegi karaa, way ku noolaan karaan, kun jeer nool tan ka fiican ay ka heli karaan. Laakiinse adiga waxa lagaa leeyahay dan baa lagaa leeyahay, danta lagaa leeyahay waxa weeyaan dalkaaga inta lagugu yimi oo layska soo buuxiyey ayaa dhulka laysu kaawaro, waxa layska dhigaya dad masaakiina layska dhigayo, kabahaagii baa la barashaynayaa, suuriyaashaadii baa la meedhaya, waa lagu qudiya, wax walba waa lagu sameynaya, dhulka laysu kaawaraya, tumorana maxaa lagu leeyahay marka lagaaga bato magaaladaadii ee dhinac walba nin orma iska ka taago, maxaa tahay adigu, maxaa tahay minority baa tayagii baa majority, dharbaxa lagu dhufanay waa lagaa saaray, dan dheer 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 baa lagaa leeyahay. Imika qaxoontiga soo yaacaya ee Soomaaliland kusoo qaxaya, maxay usoo qaxayaan? Dalkoodii waa nabadee, dalkoodii waa nabadee, miyay dalkoodii ku qaxaan? Haddii deegaankii Soomaalida laga soo saaray ee dhibaata ka dhacday, deegaankii Soomaalida deganaayeen ee kasoo yaaceen, waayba xaggan ugu soo yaacayaan? Miyay dalkoodii tagaan oo dalkoodii ku qaxaan? Maxay ugu soo yaaceen? Waay ma dhibaata dalkoodii ka jirta? Kama jirto dhibaata dalkoodii, way tegi karaan. Xaggan maxay kasoo dooneen? Annagii baba annagii liqliqananoo dhibaatadeedii xalin kari la, oo dadkaygii baa gaajo u dhammaado, abaar u dhammaado, oonu xalin kari laanahay, oo saanu xalino aanu garan kari laanahay, oo abaari googoysay, oo silic iyo balanbal u dhintay, oo qaar dagaal dhameeyey, oo annagii baa silcayno oo liqliqanayna. Ee the reason ay markaa annaga noogu soo qaxaya noo imanayaan, oo markaa inagu dadkeennu masilc bay u dhammaadaan, oramana waynu qaabilnaa miya? Oromana waynu qaabilnaa, waynu kolkoolina, waxna waa dad muslimna oo dhibaataysan, waynu kolkoolina miya? Dadkeenina miyiyada iyo kaymaha iyo badaha gaajo iyo dayaca iyo darxumo ugu dhimanayaan miya? Masaasaa waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa, anigu halkan ka fikirayo kulligiin buu kuwada fikiri kartaa, indhahan anigu ku arko kulligiin buu kuwada arki kartaan dhibaatayn, waxa aniga i gubaya kulligiin buu idin wada gubaya, waa garan kartaan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliye, wadaniyiin noqda oo indhihiina furta, oo ku arka indhihiina dhibaatada laydinku wado, ku arka indhihiina waxaan laydin hoos wada eesaa, laydin hoos dhigaya oromadan dhulka isukin dhigaysa, kabihiina baarashaynaysa, ee meel walba taagan, ee washmaanada ina noqota, ee guryihiina ka shaqaynaysa, ee meel walba saa waran, guri walba markaad gasho 10 oromaabaa jooga ka shaqaynaya. Waay maxay u joogaan? Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.